zakada walaalayaal waxay ka mid tahay arkaanta islaamkeenu uu ku taagan yahay ama tiirarka islaamka ayaa zakada labada qaybood ba ay ka mid tahay. Zakadu waxay u qaybsantaa laba qaybood, zakaatulmaal iyo zakaatulfitri, labadaas ayaa zakadu ay u qaybsantaa. Zakada marka maanta aanu ka hadlayno axkaamteeda waa zakadan loo yaqaano zakaatulfitri ama zakaatulbadan. Zakada zakaatulfitriga ah waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee taariikhda hijriga ah, bisha ramadaan iyo zakaatulfitri hal mar uun baa la farad yeelay oo la waajib yeelay. Waa sanadkii labaad ee taariikhda hijriga ah ayaa la farad yeelay oo la waajib yeelay zakaatulfitri. Magaceeda sida laga garan karo, erayga zakaat waa eray carabi ah, macnaha uu u dhacayana waxa weeye waa dahirid ama saafi garayn. Walidaalika zakada macnaheeda waxa weeye ilaaha kugu dahiraya, ilaaha kugu dembi dhaafaya, ilaaha subxaanahu wa tacaala wixii khaladaada ood gashay ayaa lagugu dhaafahayaa zakada. Lidaalika xikmada tashriica ah ama xikmada loo jideeyey zakaatulfitri waxaa ka hadlay nabigeenna sallallahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii abu daawuud iyo ibnu maaja labaduba ay sunankooda ku wariyeen. Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxaa ibnu cabaas uu yidhi farada rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'im min allagwi waarrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Abu daawuud iyo ibnu maajah labaduba waxay sunankooda ku wariyeen in ibnu cabaas uu yidhi cabdullaahi ibnu cabaas rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu farad yeelay zakaatulfitri, ulajeedada loo farad yeelay zakaatulfitrina waa duhratan lisaa'im, qofka sooman in lagu dahiro, qofka sooman in lagu nadiifiyo oo loogu dembi dhaafo, min allagwi waarrafathi waxyaalihii xumaatada ahaa ee khaladaadkii uga dhacdhacay ramadaanka dhexdiisa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaafaa zakada. Wixii dulduleel ah bini aadam ayaanu nahay dulduleel iyo dhacdhac iyo ceebna la ka weyn maayo, wixii dulduleel ahee ramadaanka dhexdiisa kaaga dhacay ayay kuu buuxinaysaa zakaatulfitri. Lidaalika marka xikmada loo jideeyey ee labaad ee ibnu cabaas xadiiska uu ku sheegay waxa weeye wa ducmatan lilmasaakiin, iyo masaakiinta in quud looga dhigo oo maalintaas sida loo faraxsan yahay iyaguna dhinacooda ay ka farxaan. Riwaayo kale ibnu maajah warinaya waxaa ku yimid aqnuuhum can italabi fii daaka alyowm, inuu nabigu sallallahu calayhi wasalam uu yidhi masaakiinta wareega ka fariisiya maalinta ciidda ah, yacnii dawarsigii ay wareegi jireen ka fariisiya oo ka farxiyo, waxay ku fariistaan siiya maalintaas, waxay ku fariistaan oo ay fadhigii wareeggii iyo waxyaalihii dhibaatadii rafaadkii magaalada ay wareegi jireen ay uga nasan karaan siiya, inuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasalam. Marka labadaas xikmadood ayaa loo jideeyey zakaatulfitri, qofkii soomanaa in loogu dembi dhaafo, masaakiintana lagu farax geliyo. Labadaas xikmadood ayaa nabigu sallallahu wasalam mubaaraka calayhi ka sugnaaday in zakaatulfitri sababta loo jideeyey ay tahay. Zakaatulfitri waxay ku waajibtaa qof walba oo heli kara maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkiisii wax ka badan. Maalinta habeenka, maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkiisii wax ka badan qofka walba ee heli kara ayay zakaatulfitri ay waajib ku tahay. Ama qofkii maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkii carruurta ama biilkii naftiisa wax ka badan aan heli karin, zakaatulfitri waajib kuma ahan. Zakaatulfitri waajib kuma ahan leannahu isagaaba miskiin faqiira ah, miskiin faqiira isaga ah. Lidaalika marka qofka zakaatulfitrigu ku waajibayo waa qofka la fiirin maayo maalmaha ciidda wixii ka horreeyey see qofku ahaan jiray, maalinta ciidda maalmaha ka dambeeyana siduu noqon doonaa xaaladda qofku la fiirin maayo. Waxa la fiirinayo waa maalinta ciidda iyo habeenka ciidda xaaladdaadu sida ay tahay. Maalinta ciidda iyo habeenka ciidda
haddii biilkaagi wax ka badanaad heli kartid waxaa kugu waajibaya zakaatulfidri. Zakaatulfidrigaasi marka naftaadana waajib ayuu ku tahay inaad ka bixiso. Waxaa kaloo waajib ay ku tahay qof walba oo sharcigu uu ku saaray biilkiisa ama nafaqadiisa, qof walba oo inaad nafaqayso ood biisho sharcigu waajib kaaga dhigay. Waxaa soo gelaya labadii waalid oo adiga ku dhalay, carruurtaadii iyo xaaskaagii, intaas inaad zakada aad ka bixisid waa waajib, zakaatulfidri. Waxaan farqi kala lahayn ragga iyo dumarka, qof yar iyo qof weyn. Hadduu xalay dhashay sigiirku waa laga bixinahay, laakiin mar walbaba waxaa shardi ah qofka zakadu zakaatulfidri ay ku waajibayso markii yacnii gabalku uu dhacayay oo qoraxdu ay dhacaysay maalintii ugu dambaysay Ramadaan, qoraxdu markay dhacaysay inuu qofku xilligaas uu joogay, xilligaas inuu joogay waa shardi. Haddii qofka marka maxaa baxay qofku, haddii markii qoraxda ay dhacaysay oo maalintii ugu dambaysay Ramadaan, qoraxdu markay dhacaysay hadduusanba joogin, oo mathalan caruurkii wuxuuba dhashay qoraxdu markay dhacday maalintii Ramadaan ugu dambaysay, qoraxdu markay dhacday kabacdi uu caruurkii dhashay oo dunidaba uu ku soo biiray, caruurka inaa zakaatulfidri laga bixiyo waajib ma aha. Zakaatulfidri in laga bixiyo waajib ma ahan, leanna qofka waxaa shardi ah laba juz inuu joogay ama laba qaybood. Markii cadceeddu ay dhacaysay oo qoraxdu ay dhacaysay maalintii ugu dambaysay Ramadaan, iyo juz habeenkii ka mid ah habeenka ciida, labadaa inuu waqti inuu joogay qofku waa shardi. Waxaa kaloo sidaas oo kale zakaatulfidri waysan waajib ku ahayn gabadhii ama xaaskii aad guursatay qoraxdu markii ay dhacday kabacdi, waa habeenkii ciida. Habeenkii ciidda qoraxdu yacni maalintii ugu dambaysay Ramadaan qoraxdu markay dhacday kabacdi ayaad gabadhan nikaaxeedu u ahaa, iyadana zakaatulfidrigeedu waajib kuguma ahan, leannau sooma gaarin qoraxda dhiciddeedii maalintii ugu dambaysay ee Ramadaan ayaduna sooma gaarin. Qadarka marka maadaama aan ogaanay dadka laga bixinayo iyo dadka ay waajib ku tahay zakaatulfidri, waxa la bixinayo iyo qadarka ay leeyihiin, nabigana xadeeyey sallallahu wasallam wabaaraka calayhi xadiiskii saxiixayn ee bukhaari iyo muslim labaduba ay warinayeen min xadiisi cabdillaahi bni cumar. Cabdillaahi bni cumar wuxuu yidhi farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Wuxuu cabdullaahi bni cumar ku yidhi xadiiskii saxiixayn rasuulku wuxuu farad yeelay sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri in la bixiyo hal suus in la bixiyo, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu farad yeelay, hal suus oo timir ah ama hal suus oo qamadi ah. Waa xilligaas cuntada heer madiina ay cuni jireen, xilligii nabigu noolaa sala allahu calayhi wasalam, ghaalibu quuti almadiinati almunawara, xilligaas magaalada madiinati almunawara raashinka laga cunaa wuxuu ahaa qamadiga iyo timirta, labadaasaa laga isticmaali jiray, labadii uu nabigu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ulajeedada marka waxa weeye waxa la bixinayo waxaa shardi ah wax bini aadamku uu cuno inay yihiin waxa la bixinayo, waa raashinka la cuno sida galleyga iyo qamadiga iyo bariiska iyo digirta iyo wixii la mid ah, wax walba oo bini aadamku uu cuno oo uu quudaysto ayaa waajiba in lagu bixiyo zakaatulfidri. Wixii aan quud ahayn oo bini aadamka raashinkiisa aan ka mid ahayn oo si dabiiciya aan loo cunin sida qudaarta oo kale laguma bixin karo, yaanyadii iyo cambihii iyo mooskii, waxyaalaha qudaar ahaan ama faakihada loo yaqaano laguma bixin karo, mana ku ansaxayso zakaatulfidri. Waxaa kaloo zakaatulfidri aysan ku ansixayn waxaan la cunin oo dhan sida maacuuntii oo kale iyo firaashkii la goglanayay iyo dharkii bini aadamku uu xiranayay, waxaasoo dhanna laguma bixin karo zakaatulfidri, leannau nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku xadiday saacan min tamrin aw saacan min shaciir, raashinkaasuu ku xadiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cibaadaduna waa tawqiifi, cibaadadana waxa weeye waa tawqiifi, waa in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xadido ayaa shardi ah. Lacagaha ma lagu bixin karaa markii la yidhaaho zakaatulfidri? Lacag laguma bixin karo zakaatulfidri. Madaahibta afarta ah ee Islaamku yaqaano
madhabka imaamu shaafici iyo madhabka alimaam axmed ibnu xambal iyo madhabka imaamu maalik saddexda madhab iyo jumhuuru salaf waxay isku waafaqeen inaan wax lacaga aan lagu bixin karin ilaa halkan madhab abi xaniifa unbaa qaba in lagu bixiyo lacag lagu bixin karo waxaa kaloo sidaas oo kale taabiciinta laga sheegay inuu qabay alkhaliifatu raashida cumar ibnu cabdilcasiis cumar ibnu cabdilcasiis isaguna wuu qabay mas'alada lacagta zakaatulfidri lagu bixinayo laakiin jumhuuru lculamaa iyo madaahibta islaamku siday u badan tahay wax lacaga inaan lagu bixin karin wahaada huwa raajix sida raajixa ahee saxda ah waa sidaas leannahu nabiga kama sugnaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu lacag ku bixiyey lagama hayo rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qadarka marka ama miqdaarka la bixinayo miqdaarka la bixinayo qadarka la bixinayo nabiga xadiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa hal suus qofkiiba waxaa laga bixinayaa hal suus suusku waa afar koombo afar koombo waa koombadan c b c ay ku qoran tahay ama koombo qumbada loo yaqaano afarteeda yacnii goor ayaa loo beegahayaa miskiinka oo lagu bixinayo dhinaca kiilaadka hadda casrigan soo cusboonaaday kiilooyinka hadda wax lagu kiilaysto waa saddex kiilo iyo rubuc sida ixtiyaadka ahee dadaalka ugu fiican dadaalka ugu fiican hadduu qofku saddex kiilo uu bixiyo way ku ansixi laakiin hadduu rabo qofku inuu dadaal siiyo intii isaga wax ku soo laaban lahaayeen inuu ziyaado bixiyo waa saddex kiilo iyo rubuc qadarka la bixinayo qofka beegayana waxa weeye waa afar koombo ama arbacatu amdaad kaasaa wuxuu u dhigmaa saacii ama suuskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee nabigu uu ku bixin jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh dadka marka qaraabada ah adiga kula nool gurigaaga ixsaan kugula nool laakiin biilkooda uusan sharcigu waajib kaaga dhigin zakaatulfidrigoodu waajib kuguma aha inaad ka bixiso sida dad maaragtaa caruurta abtigaa uu dhalay dadka ilmaadeerada aad tihiin dadka qaraabada aad tihiin oo adigu aad biilayso oo guriga ku nool dadkaas sakadoodu waajib kuguma ahan lannahu biilkooduba ixsaan unbaad u haysaa ee wax sharcigu waajib uu kaaga dhigay ma ahan gabdhaha guryaha ka shaqeeya ee loo yaqaano shaqaalaha ama jaariyadda loo yaqaano laba masalo ayaa loo kala qaadi gabadhu haddii aad ku heshiiseen inay guriga uga shaqayso raatiba shahriya ama mushaar joogto ah mushaar joogto ah haddii aad ku heshiiseen zakaatulfidri kuguma lahan leannahu waa qof shaqaalo ah oo lacag kuugu shaqeeya iyada unbaa iska bixinaysa oo sharcigu uu waajib ku yahay iyadaa waxay qiyaasaysaa maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkeedii wax ka badan haddii ay heli karto lacagteeda ay markaas ay isaga bixineen zakaatulfidri ama haddii masalada labaad gabadhan haddii ay caloosheeda ay kugula shaqayso oo wax qarasha aadan siinin laakiin aad ku heshiiseen inay caloosheeda kugula shaqayso oo lacag aadan siinin dee markaas zakaatulfidrigeedu waajib ayuu kugu yahay qofkaa markaa lacag la-aanta kuugu shaqaynaya ama markaa calooshiisa kuugu shaqaynaya waa waajib markaas zakaatulfidri inaad ka bixiso mar walbaba waxaa soo haray caruurta qaangaarka ah ee guriga adiga kugula nool haddaad aabbihii tahay caruurta qaarkood waxaa dhici kara inay qaan gaareen oo ay shaqaysan karaan oo 15 sano iyo ka badanba ay gaareen ayaa dhici karta welina gurigii ay kugula nool yihiin waxay caruurtaasi laba masalo ayaa loo kala qaadi haddii caruurku uu dhimirkiisu uu dhammaystiran yahay oo dhimirkiisu uu dhammaystiran yahay oo maskaxdiisu ay caafimaad qabto xibnihiisuna ay caafimaad qabaan oo muhayac lilcamali waalkasbi uu yahay oo u diyaarsan yahay inuu shaqaysto zakaatulfidrigoodu waajib kuguma ahan hadduusan dhimir kale ahayn ama uusan xibnihiisii qaybo ka mida uusan weynin laakiin hadduu qofku dhimir kale yahay caruurku 20 jirba ha noqdo 30 jirba ha noqdo hadduu dhimir kale yahay zakaatulfidrigiisii waajib ayay kugu tahay hadduu sidaasoo kale qof curyaana uu yahay caruurkii weynaa oo aad adigu dhashay 50 jirba ha noqdo zakaatulfidrigiisii waajib ayuu kugu yahay marka caruurta qaangaarka ahna labadaas mas'alo
ayaa loo kala qaadi oo wixii muhayac lilcamal waalkasbi ah oo shaqaysan karo dhimirkiisa iyo xubnihiisu ay u caafimaad qabaan, dee isagaaba laga rabaa inuu waalidkii uu markaa dhinac qabto oo garab uu qabto, isagaa laga doonayaa inuu markaa shaqaysto oo uu shaqo uu raadsado. Isagaa marka sharcigu si toosa ula khidaabi oo si toosa ayuu sharcigu ugu wajahan yahay. Haddii markaas dee isagu maalinta ciidda iyo habeenka ciidda biilkiisiiba hadduusan heli karin ama uusan shaqaysanin, sharcigu waxba waajib ugama dhigin. Sharcigu markaas waxba waajib uguma dhigin. Hadduu caruurkaa qaangaarka maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda uu heli karo, yacni biilkiisii iyo wax ka badan uu heli karana, dee isagaa iska bixinaya, oo waajib ay ku tahay inuu iska bixiyo zakaatulfidriga uu iska bixiyo. Waqtiga marka la bixinayo zakaatulfidri, waqtiga la bixinayo zakaatulfidri wuxuu u qaybsamaa qaybo fara badan. Waqti waxaa jira waqtulwujuud iyo waqtulfadiila iyo waqtulkaraaha iyo waqtutaxriim iyo waqtusunna, intuba way jiraan. Waqtiga waajibka ah oo zakaatulfidri laleeyahay way waajibtay waa maalinta ugu dambeeya Ramadaan markii gabalku uu dhaco, habeenka ciiduna ay soo gelayso, markaas ayay waajib tahay zakaatulfidri. Waqtigaas ayay kugu waajibtay zakaatulfidri. Amaa waqtuljawaas, xilliga layska bixin karo oo ay bannaan tahay zakaatulfidri in layska bixiyo, waa jamiic shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan oo dhan way kuu bannaan tahay inaad zakaatulfidri aad iska bixisid, laakiin waqtiga ay waajibayso waa maalinta ugu dambeeya Ramadaan markii gabalku uu dhaco, habeenka ciiduna ay soo gelayso. Waqtulfadiila, waqtiga ugu fiican ee ugu ajirka badan ee sunnada nabiga waafaqsan sallallahu wasallam wa baraka calayhi, waa subaxa ciidda inta aan salaada la aadin. Salaada ciidda inta aan la aadin oo salaada ciidda aan la tukanin, xilligaasaa ugu fiican. Waa xilligii nabigu bixin jiray sallallahu wasallam wa baraka calayhi, xilliga ugu ajirka badan xilligaasu, leanna waxaa ku yimid xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu warinayay min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar, farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri qabla an yakhruja annaasu ilaa salaati alciid. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in la bixiyo zakaatulfidri inta aysan dadku u kala yaacin salaada ciidda aysan aadin, ayuu amray rasuulku sala allahu calayhi wasalam in la bixiyo zakaatulfidri. Marka waqtiga ugu fiican ee waafaqsan sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa waqtiga maalinta ciidda inta aan salaada aan la aadin ayaa la bixin. Salaadii markii lasoo tukado kabacdi haddaad bixiso, karaahiyad ku dhacday, waqti fiican maaho, ajirkii ayaa kaa yaraanay, waajibkii waa kaa baxaya, laakiin ajirkii ayaa kaa nusqaamaya. Waqti karaahiya ayaad markaa bixisay. Maalinta ciidda in dib looga dhigo iyadoo wax cudurdaara aysan jirin oo raashinkii uu diyaar kuu yahay, dadkii masaakiinta ahaa ay diyaar kuu yihiin, si kasta in maalinta ciidda dib looga dhigo zakaatulfidri oo maalinta ciidda maalinta ku xigta in la bixiyana, waaba xaaraan oo sharcigu ma ogolo. Qofku waa ku dembaabi oo qofku dembi iyo cisyaan ayuu galay maalinta ciidda in laga dib dhigo. Lidaalika marka waxaa haboon in marka shuruucdaas iyo qawaaniintaas uu sharcigu u dejiyey bixinta zakaatulfidri in la tixraaco ayaa mar walbaba